xogayaha guud ee xisbiga mucaaradka wadani Khadar Xuseen Cabdi oo maanta warbaahinta la hadlay ayaa waxa uu fariin u diray taageerayaasha xisbiga wadani. Xogayaha Khadar ayaa sheegay in dhammaan taageerayaasha xisbiga wadani ay maalinta Salaasada si weyn ay isugu soo bixi doonaan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan la soconaa haddii ilaahay raado insha Allah 12-ka bisha May inay doorashadii inoo qabsoomi doonto. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inay doorasho fiican oo si amni u dhacdo ay inoo qabsoonto. 23-ka bisha oo maanta ah waxaa si rasmi ah u bilaabmay ololihii doorashada ee rasmiga ahaa. Xisbiga wadani waxa uu leeyahay maalinta Salaasada ee 25-ka haddii ilaahay raado insha Allah. Sidaa daraaddeed waxaan ogeysiinaynaa in dhammaan mujtamaca reer Soomaaliland gaar ahaan taageerayaasha xisbiga wadani in maalinta Salaasada ee 25-ka bisha ay tahay maalinta rasmiga ee uu xisbigu u leeyahay ololaha haddii ilaahay raado insha Allah. Ololahaas oo aynu 6 gobolba si weyn uga soo bixi doono insha Allah haddii ilaahay raado, 6 gobol iyo degmooyinkaba haddii ilaahay raado isu soo baxyo waaweyn xisbigu uu ka samayn doono. Taageerayaasha waxaan u sheegaynaa haddii ilaahay raado inay arrintaa u diyaar garoobaan, guddiyada gobollada iyo degmooyinkana ay arrintaasi kala shaqeeyaan sidii isu soo baxaas uu noqon lahaa isu soo bax wanaagsan oo qurux badan. In haddii ilaahay raado insha Allah loogu dadaalo waa maalinta Salaasada 25-ka bisha, 6 magaalo ee waaweyn, Gabiley iyo dhammaan magaalooyinka kale ee magaalo madaxyadeeda degmooyinkaba isu soo baxa xisbigu haddii ilaahay raado uu ka jirayaa si weyna waa la isugu soo baxayaa intaa la ogaado haddii ilaahay raado insha Allah. Waxaa kaloo aan doonayaa inaan taageerayaasha xisbiga ku dardaaro in nabadgelyada la ilaaliyo, booliiska lala shaqeeyo, wadajirka maxaan ku irahdaa dadka la ilaaliyo, aflagaada aan la samaynin xisbiyada kale iyo dadka kale aan xisbiga taageerin, aan ceeb iyo aflagaada loo geysanin. Siyaasad qurux badan, isu soo bax qurux badan, hadal qurux badan oo maxaan ku irahdaa dhaqanka iyo akhlaaqda iyo diinta inta midna aan ka baxsanayna cid kasta oo hadlayso magaca xisbiga ku hadlaysa ama murashax ha ahaado ama mas-uul xisbi ha ahaado, dhaqankeenu waa dhaqan suuban, waa mid islaamnimada ku qotama, Soomaalinimada ku qotama, wadajirka ku qotama. Taasna dhammaan waxaan ku dardaarayaa haddii ilaahay raado insha Allah dadka isu soo bixi doona iyo dadka hadli doona. Waxaa kaloo run ahaantii aan si gaar ah u taabanayaa in anshaxa iyo akhlaaqda la ilaaliyo. Maxaan ku irahdaa halkii suurtagal ragga iyo dumarku aanay isdhex gelin, aan ilaalino waxyaabaha maxaarimta ah ee diinteennu ay noo diiday inagoo isu soo baxayna oo maxaan ku irahdaa in ismuujinayna awoodda xisbigu leeyahay. Iyo ta ugu dambeyso ah inaan nabadgelyada ilaalino. Nabadgelyadu waa waxaynu doorashada u qabsanayno, waa waxaynu u jirnayn u joogno. Marka nabadgelyada in qof walba uu mas-uuliyad iska saaro, booliiska iyo ciidamada ka shaqeynaya goobaha soo baxyadana si wanaagsan oo akhlaaq leh loola shaqeeyo. Aad iyo aad baa mahadsantiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh. Iid Maxamuud Xasan, Horyaal TV, Hargeysa.